kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkii waayaha nolosha oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka universal. barnaamijka toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay waa maxay wadaniyadu, maxaa qofka muwaadinka ah uu dalkiisa xaq ugu leeyahay, maxauuse muwaadinku xaq ugu leeyahay wadankiisa. waajibaadka qofka saaran muwaadinka number one waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano inuu dhammaan horta shuruucda dalka sideeda u obeygarayo, u raaco, u aqbalo. qofka muwaadinka xuquuq buu leeyahay, disoorkaana uu ilaaliya. xuquuqda ka waxaa ugu muhiimsanaanaya waxaad yeelanaysaa xuquuq siyaasadaad baad leedahay. barnaamijkan waxaa fududeeyey maxadka xifdiga qur-aanka kariimka ee xaamil qur-aan, kaasi oo hab online ah kugu baraya qur-aanka kariimka aadi oo ku sugan dunida dacalladeeda. xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay xaamil qur-aan online maanta waa cufaad. haddaad xaawilayso xifdiga qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta cilmiga xeerinaysa, ku soo biir xaamil qur-aan online si aad u noqoto xaafidul qur-aan. xal weeye barashada qur-aanka intaad ku xujoobi lahayd ha kuu noqdo xujoobili xaggayga iyo xaggaagaba. calaa kulli xaal, la macmiil xaamil qur-aan online. barayaal xufaada xambaarsan kitaabka alleh, xiskooda ku xardhan qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda xaqiiq la ysku tilmaamay ayaa xaadir ku ah xaamil qur-aan online. xisaab ma lahan tiro, inta xidhmo dulaab ka horraysa jahliga xaamil qur-aan online. aan kuu tilmaamo xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. wixii faahfaahin intaasi dheer wax taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda. ballantaynu waa xaamil qur-aan online. in qofku yaqaano xaqa iyo xuquuqda uu waddankiisa ku leeyahay iyo tuuyse uu ku leeyahay waa mid muujinaysa heerka ama halbeegga lagu garto qofka muwaadinka ah ama waddaniga jecel dadkiisa iyo dalkiisa. taasi oo lagu qiyaas qaato sida uu ula qaybsado dhibka iyo dheefta, waddaniyadu waa ta qofka ku hagta inuu wax kasta ka horumariyo dantiisa, ta dadkiisa iyo dalkiisaba. maxay yihiin haddaba waajibaadka saaran qofka muwaadinka ee laga rabo si uu isagu dalkiisa u anfaco? waajibaadka qofka saaran muwaadinka number one waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano inuu dhammaan horta shuruucda dalka sideeda u obeygarayo, u raaco, u aqbalo. waa dareya waxaas waa sharci, maxaa yeelay sharciga cidda soo saaraysa saddex meelood ba sharciga soo saarto waxa weye waa baarlamanka iyo inaku inu doolano inakayna matalaya, waa allahuma salli cala xukuumadu ka imanaya, waa codad dad muwaadiniin oo laisku geeyay oo tiradoodu ay gaarayso shan kun oo qof oo laga soo seexay oo dooniya xeer waxa saddexdan eriyaba inakayna matalaya. markaa sharci kastoo baarlamanka uu soo saaro madaxweynuhu abruufgareeyo in sidiisa lagu qaato dastuurku loogu yahay waa waajib ka saaran qofka ugu horeeya muwaadinka. waajibka labaad ku xiga waxa weeyaan inuu doorashadii iyo waxyaabihii dhacay civic inuu ka qayb qaato, waxa la yidhaahda civic, allahuma salli cala maxamed, inuu ka qayb qaato dhammaan arrimihii dhaqaalaha una dinac ka istaagin dalkiisa una saa u eegin suu dibadda ka taagay. waajib kale ku saaran aad ka qaybato arrimihii siyaasadda, codkaaga ka dhiibato, ku biirto, firkaaga ku biiriso, dhaqaalihii meheradahaagii furato, waxyaabihii ganacsigo dhan aad ka qayb qaato, arrimihii bulshada waxbarashada iyo wixii dhan aad ka qayb qaato, waxaa loo yaqaanaa allahuma civic engagement baa loo yaqaanaa luqada qalaad ma kaadin. marka iyadana waa muhiim, waa waajibka labaad qofka muwaadinka saaran. waajibka saxaad saaran waxa weeyaan ta ugu muhiimsan oo ah tagaski, in cashuurta la bixiyo. cashuur bixintu waxaad moodaa inay dhibaato fara badan inagu tahayo, allahuma salli cala maxamed, dowladii siyaad barasay ummadda reer Soomaaliland uga xanaaday dowladdii wax kasta uu arkaysay in maxamed siyaad barahu leeyahay carada ay ka qaaday markii la soo noqday, waxaad moodaa cashuurtiiba inay si uga soo taageen. waa waxaanu xoriyad baanu doonna, xoriyadiiba si kale ay u qaateen. adeer waajibaadka kale muwaadiniinta saaran waxa weeyaan in cashuurta sideeda loo bixiyo, cashuurta in sida loo bixiyo. waajibka kale saaran in waxa weeyaan inaad meel ka istaagin inaad noqoto hormood bulshada aad la nooshay, communitygaaga inaad leadership u noqoto oo aad ka qayb qaadato taladii, arrinkeedii, wixeedii hogaamin waxaad arinaysa aad ku biirin karto. waa waajib ku saaran qof kasta muwaadina inaad hogaamin karto bulshada meesha ugu hooseysa ama meesha ugu sarreysa kulba meeshaad kaga jirto inaad leadership, waa waajib ku saaran. waxaa kaloo isaguna waajib ah in akhlaaqda qofka muwaadinka ay noqoto mid fiican oo ogolaanaysa afkaarta iyo dhaqanada dad kale kula nool jamhuuriyadda Soomaaliland, oo una u arag gobolkiisa ama degmadiisa ama fikirkaisa cidda la qabto inta kaleba inay dad ahayn
waxaan loo yaqaanaa wa tolerance waa dulqaad waa inaad u yeelataa dhammaan waa waajibaad dhammaan dhaqanada iyo afkaaraha kala duwan taa waxaan kaga badbaadi karaynaa oo waajibaadkaas inoo saaran yahay muwaadin ahaan inaan quriyaha iyo gacan midnaba aanan iskula tegin waajibka u dambeeya insha allahu tacaala aan ka hadlay waxa weeyaan inaad qofka qofka soo muwaadinii inuu naftiisa isagu keerkarayo intaad xukuumad waxba ka sheegin community waxba ka sheegin cidda local councilkaaga degmooyinka doorteen waxba aad ka sheegin iyo muwaahiradaada iyo dhammaan waxaa ku dhan waxaa kugu waajib qof kastoo muwaadina waxaa ku waajiba horta naftaada inaad tegayso keer karayso naftaada si aad u kala garanaysaa naftaada inaad meel fiican noo dhigto muwaadin ayaa muhiima ama meel fiican dhigto tusaale aan ku siinay inaad waxbarata meel fiican baa dhigtay inaad dadaasho meel fiican baa dhigtay laakiin aad tragis ka ganacsata meel fiican makaa maadig state-kii iyo ummaddiina waad baabiinsa marka waajib kale qofka muwaadinka saaran waxa weeyaan inuu naftiisa keergareeyo oo uu meel qurux badan oo suitable ku ah uu bilistigo muwaadinka waddan kastaba ha ahaado waxaa lagu leeyahay waajibaad baa saaran muwaadinka muwaadin kaste oo waddan kasta ah waxaa saaran kow inuu garto shuruucda dalkiisa iyo dastuurka dalkiisa inuu garto uu barto wadamada qaarna uu xifdiyo waaba ku waajib wadamada qaar inuu xifdiyo marka mas-uuliyadda koowaad ama waajibka koowaad ee saaran muwaadin kaste waa inuu garto constitution-ka ama dastuurka dalkiisa si halka uga garto shuruucaha waxaa saaran waxaa waajib ku ah waxaa lagu leeyahay marka dastuurka inuu garta ayaa ah mas-uuliyadda koowaad ama waajibka koowaad ee muwaadinka muwaadinka waxaa laga rabaa sidoo kale inuu adeeco oo uu ixtiraamo shuruucaha dalka u yaalla tusaale ahaan imika qaano inuu hadii jeer waxaa la sameeyaa anshaxa guud oo kale inuu ixtiraamo shuruucaha kale ee dowladdu state-kiisa soo saarto ama dalkiisa soo saaro inuu ixtiraamo oo uu adeeco ayaa laga rabaa muwaadinka waxaa laga rabaa oo muhiima inuu bixiyo waajibaadka dalkiisa kaga waajibay ama ha noqoto waajibaad lacageed sida cashuurtii oo kale cashuurtii inuu bixiyo waa muhiim inuu cashuurtii bixiyo welibana cashuurta uu arko inay tahay waajib lagu leeyahay waajib lagu leeyahay inuu arko xuquuqahan waajibaadkan waxaan u jeedaa saaran muwaadinka bedelkeeda wuxuu ku helayaa xuquuq buu ku helayaa haddii marka aanu waajibaadka saaran kasoo bixin xuquuqdii ma helayo marka inuu bixiyo cashuurtiina waa muhiim muwaadinka waxaa ku muhiima inuu bulshadiisa wax ka qayb qaato activitieska ama howlaha la qabanayo ama ha noqoto isxilqaamid ama ha noqoto inuu si voluntariya bulshadiisa wax ugu qabto inuu markaa bulshadii uu ka qayb qaato oo community participation uu yeesho waa ku waajib muwaadinka waxaa ku waajiba sidoo kale dastuurka dalalkuna ay dhigaan in uu daafaco haddii dalkiisa lasoo weeraro ama dagaal uu galo ama loo baahdo qofka muwaadinka ah rag iyo dumar ku doonaba ha noqdo waa ku waajib inuu sidoo kale difaaco marka wadaniyadda marka laga hadlay waxaa la yidhaha wadaniyadda sideedaba qofku wuxuu wadankiisu xaq ugu leeyahay marka lasoo duuduubo afar shay bay ku qotamaanba kow wadanka waxa xaq lagugu leeyahay horta wadankaaga waa inaad jeclaataa jacaylkaad wadanka jeclaanayso waxaa jira astaamo lagu garanayo oo la oranayo astaamaha qofka marka laga helo wadankiisa uu jecli kow waxa kaa wadankaaga waa inaad unasab sheegataa waa inaad tiraa anugu wadankaasaan ka soo jeeda wadankaasaan u dhashay ood sheegataa haddii laakiinse aad arrinta ka maagto oo marka loo xaggaad ka timaatara ingiriiskan ka yimiyo ingiriiskan u dhashay adigoo somaliland u dhashay macnaha waxaad tilmaamaysaa waddankaagi waad ka faanaysaa kow markaa waddankaaga waa inaanad ka faanin ood ku faantaa lambar two waddankaaga waa inaad difaacdaa dhib kasta oo ku timaada oo isleedaa soo gaaraysaa dalkaaga waa inaad ka difaacdaa lambar three waxa muhiima dalkaaga amnigiisa iyo wax alla waxaa xumaanta u geysan inaad ka ilaaliso oo amnigiisa aad ilaaliso waa muhiim waxaa kale isna qodob muhiima ah dalkaaga sumcaddiisa god inaad ilaaliso maaha inaad t v soo istaagto oo tirada maanta dalkii balaaya ka dhacday intaas waxba isqabsaday taasi sumcaddii dalka hoosba u dhigaysa qofkii dibadda joogay dalka maal gasho lahaa markuu arrintaa maqlo dib buuga guranaya marka waa inaad sumcaddiisiina ilaalisaa waxaa isna runtii qodob labaada marka lalee qofku waa inuu del wadane dhab u ahaado xaqa dalkiisa ilaaliya waa inaad dadkaaga jeclaata dadkaaga inaad jeclaata waxay tilmaamaysaa wadan inaad tahay iyadoon asaamay leeday kow waxaa ka noqonayaa dadkaaga ha kala saarsaarin qabiil ha u kala saarsaarin mid ha ku noqdaan meel kastay ka soo jeedaan dadkaa u dhashay somalilan waa ina midka u ahaadaan laakiinse haddaad kala saasaarto waxay tilmaamaysaa wadaniyaddu inay kugu yar tahay waxaa kale isna qodob muhiima ah dadkaaga marka la rabo inaad u sinaato oonaad kala saarsanin waxaadina muhiima ah dadkaagii inaad wax la qabsato
أو بلشده واحد بلشده إن هذا حلقة بس تو هذي نظافة حماته نظافة دين ودوين كهجاتس أو واحد يبقى أثقق عضم وإن ضد كهج وحلقة بتاع وحميمة هذي عاد بخنتي تهيق في لهي وحسيه ضد كهج عاود وضد كي بحناء فقراء ضد كهكسوي كذي وأنا عاوزة وحلا ميدا وإذا القدر مهمة وإن ضد كحقوق ذي إسرائيل على صح ضد كهك الحقوق بيلي حقوق ذا وين ذوي على صح أريد كل حد قد بين حرية هذا نوع واحد كل أكت هاي أنت قفك كل حقي صارك قبل لام مايا مركا وإن قفك كل حقي سي إسكا إلى نسا تاس واحد تلمام سوى تاني دبا إن تاي مك قفك كل حقي سي إسكا إلى نسا وحلا كل هم تي لوجو كرتا واحد كم من أسامة هو تاني دقفك سلام رهان تار قفك إنه واجب كأ وإنه ما ذحدي قرن ك قرن كلاط دور تو إنه احترامه احترام كذي كوه حكى نقنايا أو أمرت أي صار صارن يجو أمضى أي صار صار ولد فلسة سيدته هو ندو فلسة ما دام الشرعية أي وافق سنتهاي وين فلسة وح كلا كم إذا وحلا وطنية كوقت أي كوقت أنتم رول فلو إن الشرعية راعضو شرعية سيدي سبب وين راعضة كيوجا هدلو كيوجا قالوا كيوجا سلجلا وين تقشع وح الله واحد دسبلين دلك هو كعب بهنيء إلاو أمري سيدته وين ندو فلسة تاس واحد الماماس هو وطنية إن دو أجيبت كسب أحضي وح الله ماذا دلك هاجن أثنتي دم دحبولية مدح ضوات ليلي كرتا أو رنت حقوق ذا ذي كمتة أضلاع ذي شرع قصي لكن إذا ليش واحد يقول له هالنقطة دليل قرنك أنا هينة واحد توسين سوينا نقطة وإن القرن كي الدومين أو دليل القرن كي الدومين إيسا أو واحد سوينا نقطة وين نقطة دليل هذا المد قرنك صح إيسا أو واحد قال هذا ذي أرثي كصح سوينا نقطة لكن إذا مد دومين أو عاي سب الدش أو سمع الدليل نقطة يذن وإن أنا نقطة waxaa jira iyaguna waajibaad muwaadinku xaq u leeyahay qarankiisa marka uu isagu kasoo baxo waajibaadka saarnaa si loo helo qaran taaba galo oo noqdo mid bulshada iyo madaxdiisuba isla jaan qaadaan xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadin xuquuqaha qofka xaq ma kan ka sheekeyno waxa siiya sharci ba siiya waxa qofka siiya xaq sharci sharcigu laba haado ka samaawiga ilaahay inoo soo dejiyay ee diinta islaamka haado oo xuquuq fara badan oo aan isku leenahay iyo xuquuq aad dadu leedahay intaba ku siinaya iyo ka Soomaaliland la sameeyay dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland markaan dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland soo qaato qodobkiisa chapterkiisa koowaad chapterkiisa waxaan jeedaa koowaad qaybtiisa baartiga saddexaad qodob ka bilaabmaya 2012 ayaa sheegaya xuquuqaha qofka iyo xurriyadihiisa marka xuquuqaha qofka bini'aadamka qofka muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland horta uu ku leeyahay ayuu muhiimada koowaad ayaa way farabadeen waa xaqqa siyaasadda inuu xisbiga doono gali karo xisbiga doono u bilaysi wareegi karo cid xaqqa codaynta xaqqa inuu dhaqaale sameysan karo xaqqa arrimaha bulshada waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha dhulka lagu jiraan een xaqqa allahumma salli ala muhammad nolosha xaqqa amniga security-ga marka la eego xaqqa allahumma salli ala muhammad ee ma in ka hadlayno inuu socdaali karo dalka gudihiisa go'meesho doono meesho doono degi doono xaqqa allahumma salli ala muhammad een waxa loo yaqaan in naftiisa difaaci karayo maxkamadaha markay noqoto xaqqa inuu allahumma salli ala muhammad guri heli karo xaqqa inuu cid la xiriiri karo iyadoo la dhageysanayn la daba galin laguna faquuqayn xaqqa allahumma salli ala muhammad inuu yeelan karo property isaga uu gooniyo private property wax la yaqaan hantiisa uu gooniyo sayn muwaadiniintu u leeyihiin guryaha iyo gowalida iyo ganacsiyada waxa soo dhan xaqqa allahumma salli ala muhammad inuu shir jiraayid qaban karo media-hana ka sii deyn karo wax ku cabiri karo fikirkiisa xaqqa uu fikir cabirka uu ku cabiri karo allahumma salli ala muhammad reeyigiisa isagoo mid qoran mid hadala intaba dhammaan xuquuqahaas oo dhan waxaa tagay dastuurka horta guud ahaan xuquuqdu yeelanayo waxay saaran tahay state-ka saaran tahay ama dawladda dalkiisa ay saaran tahay state markan leenahay ama dawladna waxaan u jeednaa saddexdii laamood ee dawladda ay ka koobnayd ama ha noqoto executive-kii ama fulintii ama ha noqoto baarlamaankii ama ha noqoto maxkamadihii ha noqdaan ama sharcigii marka guud ahaan dawladda waxa saaran in ay ciishil kariim ah wax la yiraahdo ama nolol fiican inay muwaadinka u diyaariso ayaa ku waajib ah dawladda marka waajibaadka ka soo baxo waxa dawladda ku waajib ah in adeegyada muhiimka ah ee aasaasiga u ah nolosha inay u qabato qofka muwaadinka ah koo waxa ka ah number 1 ah security-ga ama safety-ga muwaadinka inay ka shaqeyso in place-kii maxaan ku dhahday gurihii iyo dibadda in muwaadinka uu safe ka noqdo inay ka shaqeyso muhiim marka safety-ga muwaadinka laga shaqeeyo in waxa marka halka wax soo hoos galeysa qofkii muwaadinka ah dawladdu inay u guarantee gareyso in uu safe yahay oo sharaftiisi iyo maalkiisi iyo dadkiisiba ay safe noqdaan oo safety ay noqdaan
يعني واحد سوس جلس مركز ديران تو صار دعيم بس سوس جلس أما تو أنا راح توي إيمان الله حرين واحد سوس جلس إن ربري إيمان وأنا ل جنجس يا أنا أبور من واحد صار نوح سوس جلس سيف تيجي سوس جلس أما إن وآمن نقد قف كمادن كه إن واحد سيف تيجي كحجة وأه خدمات كه مهم كه كمل أه إن عنتري وحي عني قفك مادن كه عنتري سوا كم مسؤول أه دولة ده كم مسؤولة سيدي قوم مسؤول تاعي وحقوم مسؤول تدينا مادن كه عنتر دعري أم با عنتر دين لك كنترول مركب عنتر دين كين لك كنترول إن إيه سيدا وكله إن هلي تانكي availability عنتر دباين أي كم مسؤول تاعي عنتر دين لهلا وحوي إن قيمه أروك عن وضم هذا قارنا ما دامو إن أمن غذائي بالله إذا أما فور سيكوريتي بالله إذا مركب وضم هذا قارنا وحبي السنة سيد دولة دو إن عنتر وبرايس كيس هو فيكس كريسة قيمها عنتر ولا واحد ددة واحد عن صالحان كيش كبريسكو ما دافك رأي إنتها سيم وادن كده حدحات كده أما هوس يقف كستبو يبسن كرو مركب برايس فيكسين بيكو سميسة هدي قف كجنا عصرها أنت أيك جبل أنت هاي دولة دا كبتها دولة دا كبت كابتن بالغو سمعية مركب دولة دي عنتدين وكم مسؤول تاعي وحكي لك مسؤول تاعي عفماتك بكم مسؤول تاعي واللي بنا عفماتك إيه وحبر شرع إن واحد كم يديهن على جل عيتين فري الوحله أي كم يديهن مركب إن واحد دولة دي وين أي عفماتك available وغيرك تاع أما إنسان مواطن كوانو حلا عفمات وانو حلا دوا في عن نختار في عن iyo in baritaan fiican baan u xiraa wadamada wad inta badan ka soo dhaqaaleen inaga yar yahay Soomaalida aad u aad u yar yahay iyo Soomaaliland ba in laakiin waxa weeye waxaabaha asaasiga waa in qofka helaa emergency waa in helaa oxygen waa in helaa magaraysa dawladda ka mas'uul ah muwaadinku ma aha inuu iibsadaa sa hadduu iibsadana waa in noqotaa waxaabaha dawooyinka iyo magaraysa inuu iibsado laakiin adeegyada muhiimka ah ee caafimaadka waa in helaa qofka muwaadiga xuquuq buu leeyahay disoor kana u ilaaliya xuquuqda ka waxa kama waxa ugu muhiimsanaanaya waxa yaraanaysa xuquuq siyaasadeed baa leedahay oo inaad doorashooyinka ka qayb gasho inaad codayso inaad lagu doorto inaad doorato wax xuquuq aad leedahay waxa jira xuquuq madaniya ayaad leedahay runtii in runtii muxuu ahaayay hantidaada la ilaaliyo oo hantidaada aan laga dhicin oo cid aanay runtii kugu qabsan oo dawladda ku ilaaliso wax xuquuq aad leedahay wax xuquuq aad leedahay kamidna amnigaaga in la ilaaliyo oo dawladda amnigaagi in ay ilaaliso runtii waa kamid marka xuquuqahaas oo waa xuquuq guud oo disoorkuna aad uga wada hadlay inaan lagu xirin oo xaq darro aan lagu xirin in cadaalad darro aan lagu xirin in cadaalad si cadaalad oo sinaan ku jirto hadii dambi lagu soo oogo runtii maxay loo qaado garnaasigaaga loo qaado waxaalahaas oo waa waxaalad xaq u leedahay ee disoorkuna u dhigaayo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ma yihiin kuwa hadba yaqaana waajibaadka saaran iyo kuwa iyaga waajibka ku ah ee dalkoodu ku leeyahay dalka aan ku noolahay waxaan xuquuq u leeyahay horta waan ku dhashay yaa waan ku dhimanaya ma dalka xuquuqda uu igu leeyahay in aan dalka ilaaliyo oo dhigiga dhacankay goosho xuquuqda aan dalka ku leeyahayna waxa weeyaan in uu ilaaliyo noloshayda iyo baahideeda حق الدولدة كل هذا هذا هو حكوكا إن إن ده أساسية كنولشة بيسكنيرسة يو أمنية يو وحيابها ده إن ألف دم وحيابها بيسكنيرسة لو بهي ده وحبرش نقطة عفمان نقطة نقطة أمني نقطة ده وحيابها صور الدولدة كم مسؤولة هذا يقول حق كل الدولدة ده حوي إن هذا مركز تجربة تجناتو الله شقيسو ونلاقي ذيو أنا الله شقيسو ونلاقي ذيو هرمير كذا كشقيس هذا حقوق هذا وقت كان كلية حوي أنا تو وين محي وين نبض كشقيسة وين وين أضو وفته وحي وحيان قشنا وين أضو كشقيس كسك يعقب وحدا وين محا كلا وين وحي دوات كلا وقت كشقيسة هذا نوع حقوق هذا إن أدبي كشيد إن عفمة كشيد إن أتكشيد محيان وحبرش تاسو وقت كحقولي حق دودي يقول لي حق أنا كله أنا هاي حق دودي يقول لي هذا هاي هرت هو إني دلك على السوين وتجلس على السوين مرة بيقول لي هذا هاي أنا وحق كله وين ودنا ماذا يلعش هذا دلك يعني يلعش أنا لفت كده أنا دودي أمريكا ولا لنا دلك يدك كبار حقوق ده ودلك يقول لي وحوي هرت كل كوارث سد الإسلام ما بينه إن عن دين الإسلام كا يمحن كورة هذا أسلوب الإسلام كا إن إنه تاجره
oo hore u marinay ayaa ka waa marka labaad wadankaygu wuxuu xaq iyo xuquuq leeyahay oo dadkiisa ku leeyahay inaan hore u marno taxleen haday noqoto haday caafimaad noqoto haday maxay ku aan ku raadahay ay noqoto wax kasto oo nolosha ku xiran ugu horeyn horta xaq dawladdan ku leeyahay waxa weeye in hadaan ahay arday inaan waxbarasho bilaash helo haddii aan muwaadin ahay inaan helo caafimaad dawladdu iga bixiso bilaasha adigu asaasiyaad badan oo bulshada ah ayaa jira oo dawladdu ay ka caawiso shicibka marka insha allah waanu rajaynaynaa inaan helno laakiin dawladdu xaq bay ku leedahay haddii imika xaalad degdega kusoo biirto dawladda sida ciidanka oo kale haddii la qorayo kale oo loo baahdo haddii maxay leedahay xaalad qaran oo kale oo dawladda loo shaqaynayo aan ka qayb qaato anoo shicib oo dee muwaadinkii soomaaliland u dhashay marka xaq badan bay dawladdu igu leedahay in aan u yeelo aan u sameeyo insha allah halkee ayay tahay in qofka muwaadinka lagaga soo barbaariyo sidii uu u noqon lahaa muwaadin dhaba oo anfaca dadkiisa iyo dalkiisaba gartana waajibaadka saaran iyo kuwa xaqa loogu leeyahay haddaba muxuu ahaaya xaji mukhtaar wadaniyaddu marka laga hadlayo dee qofkii waa lagu abuuraa wadaniyaddu iskama samaysanto laakiin waxa jira broses lagu sameeyo broseskaas wuxuu ka soo bilaabmayaa laba meelood buu ka soo bilaabmaa meesha koowaad uu ka soo bilaabmay waa guriga hooyada iyo aabbaha qofkan dhalay caruurta ah waa inay ku barbaariyaan wadaniyadda waa inay waddanka jeclaysiiyaan waanay waddanka u ammaanaan waa inay waddanka wanaagiisa tusaan waa inay dadkan inay walaalayihiin u dhashay dalkani inay walaalayihiin waa inay u tilmaamaan waa inay qabyaaladda ka fogeeyaan waa inay midnimada ammaanaan waa inay madaxda u ammaanaan waa inay jeclaysiiyaan madaxdiisa waa inay jeclaysiiyaan dalkiisa waa qofka yar ee guriga jooga hooyo aabbaha waajib ka saaran laakiinse hadday iyagu u ammaanaan dal shisheeya hadday uga sheekeeyaan waddan kale iyo quruxdiisa waddan kale iyo wanaagiisa dadkii ay u kala kaxeeyaan isagoo saddex jir ay ku bilaabaan reer hebel baato reer hebel baato kuwaasaan islayn jirnay khatar bay keenaysa marka kow waxaa muhiima marka wadaniyadda la abuurayo waa in gurigii horta laga soo bilaabo arrintaasi waa muhiim arrinta labaad muhiimka waa maxay oo weliba idu waajib dowladda saaranay tahay manajka qaranka waa la geliya manajka uule marka laga soo bilaabayo iyo halka ka hooseysaba qofkii yara waa in runtii manhaj gaara oo wadaniyad ah run ahaantii waxaan la yaaba wadanada caalamka qaar markaad eegto manhaj gaaray u leeyihiin wadaniyadda markaasaa manhajkaa la dejiyaba waxaa la eegayaa outcomekaa la eegayaa qofku waxa lagu leeyahay intaa marka aad loo sheego macalinka u sheego waa inuu qofkii sidaa u dhaqma qofka marka waxaa loo sheego waa inuu sidaa waxaa u sameeyaa manhaj saa u samaysan baa loo baahayay oo ahdaaftiisu cad ahay oo outcomekiisu cad yahay oo waxa looga deelaya cad yahay oo uulo ka soo bilaabmaya oo qofkii la jeclaysiinayo wadaniyadda iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba la jeclaysiinayo oo manhaj gaar ah maanta soomaaliya kaama laha manhaj u gaara wadaniyadda oo qofka dhisaaya maskaxdiisiiyo ruuxdiisiiyo qalbigiisa jirkiisa dhisaaya oo dalkiisa kusoo xidhaya ma lihin wadaniyaddeenu waxay ku kala dhex jirtaa manhajka intaasoo buugo kala duwan laakiinse waxaan u baahanahay runtii in dadkii si dadka wadaniyad dhaba loogu abuuro manhajka uulada inta laga soo bilaabo ilaa form four ilaa jaamacad waynu ku jiraa laakiinse qofkii haddii ka waran jaamacad uu ka baxay oo ka waran maanta aanu garanaynba somalilan systemkay ku dhisantahayba aanu garanayn systemka dowladeed somalilan iyo golayaasheedu siday u samaysayni sida u kala amar qaatan sicheckan balance u samey haddaanu garanayn maxay tilmaamaysaa wax badan baa runtii ka dhiman qofkii marka waxaa la rabaa laga soo bilaabo galaaskooda ilaa jaamacad waa in markasta wadaniyaddii ugu jirtaa oo waddankiisa la jeclaysiiyaa taas marka la abuuro qodob kalaa raacaya waxa min wacyigelintii oo maanta waa taad idinku aad wadaa run ahaantii university fiina waa ku ammaanaya arrintaa iyo niminkiinana hawshan wada sababta soomaali oo dhan marka laisu geeya maanta wadaniyadooda aada buu liidata soomaali o dhan marka laisu geeya marka waxaa muhiima dalkii dib loogu soo celiyo inay qof kastaa deegaankiisa jeclaado rasuulullaahi moxamed sal slam ayaa waxa uu leeyahay maka jecel oo makadiisii runtii u xiisaaya saxaabadiiba gabaya ka tirinaya makadii ay ka tegeen iyagoo madiine tegey oo lasoo dhaweeyey ayaa haddana maka u xiisayaan oo leeyahin makadii talo goor baan ku noqonaynaa qofku markaa magdalkiisa inuu jeclaado waa qayb ka mida runtii muxuu ahaayey wax ilaah looga baahayay markaa in wacyigelintaa la sameeyo bulshadii lagu baraarujiyo dalka ayna jeclaadaan dadkooda jeclaadaan la isxidhiidhiyo waa mid runtii aada u muhiima marka qodobada haddii la sameeyo baan isleeyay wacyigelintana aada loo ballaadhiyo oo runtii bulshada aada loo dhexgeliyo markaasa waxay imanaysaa qofku dalkiisa inuu jeclaado
هذا أركتو أمد قبيلات كل رقم ساعات هذا أركتو معناه ذي وحوي وطن ما شرتو قبيلات يو وطن مال ما وطن كلام أبسط بسكوي مركا مركا سوق قبيلات وكر أسيك هذا ومركا سوقف كوطن ذي وكتها جاية أو سويتش علانة راسكيس راسكيس سويتش علانة تي جود بكتها جاية ما كان واحد مو بهانه تي جود إن لا شعلاه وقرن كي جود يودل كي جود يومد يجود لا وضع شعلاه أكونتان لو يقان سيفيك إدوكيشن كمرحلة فرمضان بيسوي مرتي وحين بلعبن تي وقت تيجي كون ستاد بقول إلا كون ستاد بقول إلا كون سجال بقول شنيا فرتك وقت تيجي ناشناليزم كفكر كويمد عالم كيدل كستابو موادين تي سبري فوكسام لما كان دبوا عليو مريكا كعلم كان برشادن وحنا كشيا كيني حقوق ذي واجبات كلو يقال سيفيك إدوكيشن ك وحلاقة بلعب سكولات كيسينو قدر كون سجال بقول سجال يتمك وحصل وما كان يشوف فلوشنا دي عالم هيك اللي دوي عيد عن وسوما لان ما كان نقول إنه واحد مودا بريجو هرك عن كم بقى لبريج شدات كواحد كحنا عن دول دي مدي يبرش دي بقى دينا والله صانق ذي لكن وحين مكال عارفين مهمة دي دوي لذا وحن كم وحن أم هم ضقيا وسرد واحد برش هذا وسرد الدستور كأو يجو هشيس كلاي بريجو هرة إن دكسيا سرد دحيح هو سبب لقو دلو وسنة كي هرة هالسنة كنا ولا هيرجل اللي يبرم ملاني كام عدا هنا سنة كنا هيرجل اللي والله مسل على حدا لودياري هر چه معدد برای شده و حالی قانو قفک موادی که اینستیشنی دی سیستم کیسره چه عددان و آن چه عددان آن چهونه نیویتریشن یه دلیفت که دو حنفی دگنا سیمیسر که قوت بانو کردگنا دمان دستور که چون سومالی حقوقه معلمین تا برای ها که آنها این کشوره ما کتال لگه چه و حا مهم دو و کینی کرتنی داد که برتان و حویان این سکولات کیلو قدر قفلان و چه عدد که باعث کرد که باعث انگرانی سیستم کیسی دولدمو و انگرانی حقوقه کلها و گرین و چیبات کیسه گسرنا و کل سری کرین اللهم صل على لبقف و لبحس بیو بلیس که هر لی من اچمن آن کل سری کرین و لین کرین و اکل عدالت سمی و کل سری کرین سوگ ادیک سنیا اقونتی سؤل لی دولت دی مذا یه دستور که یه شروع عدل کیسه و لی باتوی این کشور مکا و حالا قبیح کرها این جد کلا برو لوعی جلی حقوق هذا لبر و حیاب حالا قبیح کرها لوعی جلین انتی که ریسیا و دعای سترو تیفیه دنیا و حیاب هنی چون آردی و حن یه انت کشورتا و لوگود را وحبر شدودی وزارة وحبرشة يا سينيس كسومالي لانوات توحيل سارن إني مناهج وحبرشة أوبت كالوصة وبربارنا يو كدر توما دوين ككهضة يو وطنيادة متهي وزارة ومدبو حسي كانين تيداسي وكان وزيرك وحبرشة يا سينيس كسومالي لان أحمد محمد ديري تورنو أو كهضة يا مركا ويكوشلتا مادة أهان يو وطنيادة لرهاكو دي لما سمعيني نو وحوي وحلو سمعي وعينا waxa la yaqaanaa ilmaha yiri inta uu qaadayo inta imisa saacadood maalintii qaadi kara sanadkiina imisa tahay inuu dhigto laakiin intii ay qaadi kareen baa la qaaday maadooyinka marka waxyaabaha inuu baahanay sidan wadaniyad oo kale meelo badan bay kaga jiraan marka iyadoo googoos ah ayay dee maadooyin kala duwan ku jirta laakiin sanadka waxaan sameynay kulan ku saabsan hawsha maadaama la gelayo xilligii la gaaray dib loo eegi lahaa manaahijta inta wasaaradood ee ay khusayso ayaanu halkan aanu isugu yeernay marka waxaan doonayaa in laga wada hadlo lagu dhahdo inbaka wadaniyad iyadoo googoosa oo mar qaab lagu dhiirigeliyo sugaana marka qaarkood social science-ka meel kaga jirta inkastoo dee magaca wadaniyad la odhanin laakiin dee wixii wadaniyad lagu dhigi lahaa baa ku jira marka masaas aynu u deynaynaa mabaado gooni ah laga dhigaya inta imika ku jirta meenu ka duwanaayo qaab habaysan oo markuu ilmaha yar inta yahay waxaa loo dhigo wadaniyada imika wasaaradda dastuurka oo kale iyo xil golaash waxay diyaarisay manhaj dhan oo ka hadlaya waxa lagu dhiganayo dastuurka oo dhan bilow midhamaad oo laakiin ay qaab fiican oo qurux badan u dhigaan oo tobi goolba markay ka hadlayaan mowduuc walba aan waxa ka hadlaan xeerarka caalamiga maxay ka aaminsan yihiin waxa xeerka dalkeenu muxuu ka aaminsan yahay diinta islaamku maxay ka aaminsan tahay dhaqanka soomaaligu muxuu ka aaminsan yahay marka aanay odhan wadaniyad qurade wadaniyad waa magaca uune laakiin nidaamka dowladnimada aan balaa ka wareegsan iyadoo la yidhaahdo marka in dadka la fahansiiyo dee way fahansan yihiin intooda badani laakiin lagu adkeeyo barnaamijkii waayaha nolosha ee toddobaadkan oo uu fudeediyey macadka xifdiga qur-aanka kariimka ee xaamilul qur-aan odoo dunida dacalladeeda ku sugan kugu baraya qur-aanka kariimka intaasuu ku idilyahay tani intaynu barnaamijkan akolaa ku kulmi doonno waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
احفظ كتاب الله تحفظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. حقيقة حقيقي سأرددي سو حاضرتي حامل القرآن أونلاين مانتو وعفان حداد حاولي سو حفدي قرآن كحركات كتجويد حاشا علوم تحكمت علمي كحيريني سو صوبير حامل القرآن أونلاين سيادو نقطو حافظ القرآن حلوي برشاد القرآن كإنتا تكوحو جوبلين هكون نقطو حجوبلين حقيقي يو حقيقبا على كل حال لما عمل حامل القرآن أونلاين برايال حفاظة حمبارسان كتابك اللي حسكو دكو حرن قرآنك حاشا فهنسينتا حفتيق أرديدو دا حقيق لايسكو تلمامي ايا حادركو أحامل القرآن أونلاين حساب مالهان تيرو انتا حدمو دولاب كحر رئيس جهليق حامل القرآن أونلاين انكو تلمام حرون تيدا كواد وحي كتا الله حرقيسا حرون تيدا لباد وحي كتا الله مقدشو وحي فافاهي انتا سيدير وح تليفونا دا شاشد دهورت هذا كموغدا بلانتينو واه حامل القرآن أونلاين.